من عن او ونكسن داوضيال هل كان واد تي في او اد آلا اقبرتين انات كا داوطان وررك اي معلومات كعالم عالم كاكوو دا اقو دور كارون قدو بدا اد قيبتان داوضيال اذين هاينانا وحا وين هوني ايدا سو مالي وين, وين لوغ احترامي اي آذن ادن ايا لشاقي اي غور دو شاعين دونتو اي اشرحان تاي حلقة مدحتنمي اي مامول لان warkan oo ah mid shoog ah isla markaana ay badi dadka siyaasadda daawado ay arrinkan la yaabi doonaan ayaa warar aan helnay waxa ay sheegayaan in adna aadan ay isku diyaarinayso inay, Hadaba, inay u tartanto xilka madaxtinimo ee maamulka somalilan haddaba adna aadan oo la og yahay inay ku jirto xisbiga kulmiye ayaa su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay muuse biixi miyaa u tanaasuli doona adna aadan oo isaga ayaa isaga hari doona tartanka doorashada maamulka somalilan qodobkaasi iyo faahfaahiin arrinkaani kuseeya iyo jawaabta su-aashaasi qaybtan ayaad ku daalacan doontaan haddiu eeboweyne raalli ka noqdo sidoo kale wararkeenna diljirka tv aad qaybtan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn waxaa la filayaa inuu iscasilo islamarkaana uu isaga haro tartanka doorashada ee maamulka somalilan guddoomiyaha xisbiga ucud faysal cali waraabe maxaa faysal cali waraabe ku qasbaya inuu tartanka isaga haro hadduuse tartanka faysal cali waraabe isaga haro ee doorashada somalilan ma laga yaabaa inuu cabdiraxmaan cerows meel cidlo ah ka qaato xilka madaxtinimo ee maamulka somalilan qodobkaanina waynu eegi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu markaasi ka wada falanqayn doonaa hadduu eebbaraali ka noqdo

ay u sharaxan tahay xilka madaxtinimo ee maamulka somalilan teteros adna aadan waa haweeney da ahaan aada u weyn isla markaana jirta da markaasi lagu qiyaasay ilaa iyo toddobaatan sano waxaana la sheegayaa in haweenaydan warar madax bannaan oo aan helnay ay sheegayaan inay u tartamayso xilka madaxtinimo ee maamulka somalilan adna aadan oo siyaasadda somalilan ku guda jirtay kontonkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa isla markaana warar hoose ay sheegayaan in ay suuragal tahay inay u sharaxmato ama ay isku sharaxdo xusbiga kulmiye isla markaana loo codeeyo oo ay madaxweyne somalilan ka noqoto su-aasha dad badani ay ka dhex guuxayso ayaa ah miyaa dastuurka somalilan qoraya in markaasi haweeney ay isku sharaxi karto xilka maamulka somalilan sida lawad ogyahay dastuurka somalilan gooni ugama qorna ama meelba ugama taalla in ay haweenay markaasi isku sharaxi karto xeelka madaxtinimo ee maamulka somalilan laakiin arinkan ayaa waxaa markaasi karkarinaya isla markaana qorshe siyaasadeed ka damacsan madaxweynaha somalilan haatan taladeeda haye ee muuse bi cabdi muuse ayaa waxa uu aaminsan yahay hadii la yihaahdo aadna aadan ayaa tartamaysa in uu markaasi si weyn ubahdili karo madaxda mucaaradka ee cabdiraxmaan ciro iyo faysal cali waraabe madaxweyne muuse biixi oo isagu ah ninka haatan dadka badi ay u saadaalinayaan in uu ku guuleysan karo xilka madaxtinimo ee somalilan doorashada dhacayso novemba ee dabayaaqada sanadkan ayaa wararku qaar waxa ay sheegayaan in uu bahdil uga wado in adna aadan ay tartamayso dhanka mucaaradka adna aadan waa haweynay si weyn markaasi looga ixtiraamo siyaasadda gudaha iyo bannaanka somalilan somalilan marka la joogo haweeneydan la yaabi maysed haddii ay dhowr <muchos> jeer magaceeda dhegtaada kusoo dhaco waayo waa haweenay si weyn markaasi u taqaana maalinba meesha ay ku jirto iyo halka siyaasad ahaan laga beriseyn karo waxa ayna haweeneydan haatan markaasi la taliyo u tahay madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan corneyl muuse biix cabdi wararka kale ee aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in adna aadan markaasi Ay ay musabihi, kolumiyo, ay in ay issharaxdo ay markaasi maamulka muuse biixi iyo xisbigiisa kulmiyo ay kaga gol leeyihiin in codadka dhanka dumarka markaasi ay adna aadan markaasi ay gacanta ka kudhigi karto sida muuqata haweeneydan adna aadan lagu magacaabo waxaa jecel islamarkaana dhammaan fadhiga uga istaaga haweenka somalilan hadii adna aadan wadooyinka waaweyn lagu arko dhammaan haweenka somalilan waxmarkahadii ay fadhiyaan ay, ay u istaagaan haweeneyda maadaama ay tahay haweenay ay si weyn markaasi u ixtiraamaan agtoodana kaali ka ah marka muuse waxa uu rabaa in uu hawada soo geliyo mashruuc ama barnaamij probagando ah oo ah in aadna aadan ay u tartamayso xilka madaxtinimo ee maamulka somalilan laakiin warkaasi war jiro ma ahan oo gebi ahaanba waa war been ah laakiin kooxda muuse biixi ayaa waxa ay rabaan sidii ay u jebin lahaayeen cabdiraxmaan ciro in markaasi ay ka soo maraan dhanka haweenka oo la dhaho aadna aadan ayaa tartamaysa kadibna marka ay doorashada soo dhowaato in booskaasi lagu bedelo madaxweynaha haatan somalilan taladeeda haye ee korneyl biixi madaxweyne biixi ayaa waxa uu haatan dadka badi ay u saadaalinayaan inuu ku guulaysan karo doorashada maamulka somalilan walow ninka mucaaradka ah oo ay tartami doonaan ee cabdiraxmaan ciro isna dadka qaar ay leeyihiin waa nin halis ah oo lama dhaylisan karo waxaana la ogyahay in cabdiraxmaan ciro maalmihii lasoo dhaafay uu kaambeynkii ugu weynaa ka waday deegaanada somalilan isagoona tegay magaalooyin waaweyn oo ay kamid tahay berbera boorama iyo magaalooyin kale sida lughaya iyo gobolka saaxil qaybo ka mid ah waxa uuna sidoo kale musharax madaxweyne haatan uu ku sugan yahay magaalada markaasi gabiley oo uu muuse biixi haybtiisa hoose ay kasoo jeedo

djika t v hadii aynu kusii socono warar hoose oo aynu ka helnay xisbiga mucaaradka ah ee ucud ayaa waxa uu sheegayaa in kalashaki uu ku yimaaday gudaha xisbiga mucaaradka ee ucud wararka aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga ucud iyo musharax madaxweyne faysal cali waraabe ay isqabteen isla markaana faysal cali waraabe loo sheegay inuu markaasi iska tago islamarkaana uu ka haro tartanka doorashada maamulka somalilan sida la wada ogyahay doorashada somalilan faysal cali waraabe iyo markii la fiirsho cabdiraxmaan ciro way ku kala saameyn badan yihiin oo waxaa ku saamayn badan islamarkaana dadku badi ay usaadaalinayaan inuu kuguuleysan karo ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro marka faysal cali waraabe looloo fiiriyo laakiin muuse marka haddii uu meesha soo gala muuse waa nin halis ah fsal waxaa la leeyahay waxay ubadan tahay in doorashada somalilan uu gebi ahaanba isaga hari karo maadaama uu soo wajahay lacagyari tii ugu xooganayd ورر آن هلاي ايا شيغيا إن العاق يري در تيد مركاسي مالاح دا اوغو سر ريسا كا اه اي اوعود اي مركاسي ان اسكولا دعين خوري حزبيغا اوعود اي حزبيغا ودني ايا وحا اي دمعين اين اي سميستان اشكاشي مركاسي نقالو ايا او ميد اوغود اي مركاسي اوغا تقلوسان مدحوينا هاتن سومالي لان تلدي دا هاي اي كورنيل بيحي لكن دنك فيصل علي ورابع أي كسر عنويدي ويدي وحنا سوجيدين تأين أي لبضان إن ايه ايه مركز ايه حزب ايه معارض كأه كا أي سكوتر سمان سوجيدي هو جميع ايه حزب جو ودني عبد الرحمن عرق أو أهنين عقل بضان أصلا مركز السياسة السومالي لأن وحوين كجلا لكن فيصل علي ورابع أي جب إهم بديدي إن حزب جي أو كبير حزب كلا وها ونشا جي, جي ايه إن دار شدة أي حزب جي أي أطر تمدونان مركز ورك الشيء جي إن مركز سي فيصل علي ورابي ومركز مركز إسقاط هاري ترتنك إهم بترتن كدور ما ملك سومالي لان ما هن ور إلا يهاتن أوفيشيال آه أو برنان كي يماذي. لكن دل جرك تي في أو مر الراديسة الرادسة حجها قرصوديج آه أي وح أي إن أي مركز قرك أو هاي إن فيصل علي ورابي أو إسقاط هرو جب إهم بدور شدة سومالي لان halka sabab ee faysal cali waraabe uu isaga hari karo ayaa waxaa lagu sheegay in isaga iyo gudoomiyaha guud ee markaasi xisbiga mucaaradka ah ee ucuud ay markaasi iskudhac xoogan uusoo kala dhexgalay iskudhacaasina waxa uu sababay in haatanba la saadaalinayo in faysal cali waraabe uu isaga hari karo doorashada maamulka somalilan si guud doorashada maamulka somalilan ayaa la filayaa inay dhacdo saddex iyo tobanka novemba ee dabayaqada sanadkan waxaana ku loolami doona saddex xisbi oo kale ah xisbiga kulmiye xisbiga waddani iyo xisbiga ucud si kale haddii aan u dhaho waxaa doorashada somalilan ku tartami doono murashaxiinta kale ah muuse biixi cabdi oo haatan haya xilka madaxtinimo ee maamulka somalilan iyo cabdiraxmaan ciro oo isna hogaamiya xisbiga mucaaradka ah ee waddani iyo ninkan kale ee lagu magacaabo faysal cali waraabe oo wararka qaarba ay sheegayaan inuu markaasi doorashada uu qarka u saaran yahay in uu isaga haro laakiin waynu arki doonnaa haddii faysal cali waraabe ay noqoto inuu doorashada maamulka somalilan isaga haro ilaa ayo haatanna war ofisiyal ah oo sheegaya inuu doorashada isaga harayo ma jirto laakiin warkan aan helnay waa han hoose oo aynu ka dhex hadnay xisbiga mucaaradka <muchos> ah ee ucud

هدي أدلائك بدن سارتان وحاينو كل يرنينا إنا موقال لك كلي أو وحكو أولا آن مركاسي هل كان إدن كلا وداغنو يوتيوب كينا دلجير كتي فينا سبسكرايب ده هذا سادو هشان وررك إيا معلوماتك أينو دقيقة دولي بحل كان كو دابعنو نبت